wacan oo wanaagsan daawadyaal maxaa ku soo kordhay xaaladda dagaalka culus ee tan iyo saakay ka socda magaalada raas kambooni ee gobolka jubbada hoose deegaano hoos yimaada ciidamada jubbaland guulo ayay sheeganayaan waxayna soo bandhigaysaa warbaahinta jubbaland ciidamadooda oo dagaal xooggan kaga jira furmaha dagaalada sidoo kale dowladda soomaaliya guulo ayay sheeganaysaa waxaana la xaqiijiyey in ilaayo lix aag ay isku hor fadhiyaan ciidamada jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk soomaaliya marka laga soo tago aagga haga hadda dagaalka uu ka socdo wararkii ugu dambeeyey ayaan doonaya halkan inaan kuugu soo gudbiyo soo dhowaadayaan idin leeyahay hirka xogaha iyo xidigaha tiyub ayaad naga daawanaysaan maxaa ka cusub dagaalka ka socda magaalada raaskambooni duleedkeeda ee u dhexeeya ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa maamulka jubbaland sida la xaqiijiyey dagaalkan marka hore waxaa soo qaaday ciidanka jubbaland oo diidan joogitaanka ciidamada dawladda federaalka somaaliya ay joogaan raas kambooni iyagoo u arka in ciidamadaasi duulan ay ku yimaadeen dhulkan sidaa daraaddeedna in xoog looga saaro ay qasab tahay ciidamada daraawiishta jubbaland boqolaal ayay gaarayaan haddii aysan kumanaan gaarin sida wararku ay sheegayaan laakiin dadka deegaanka ku sugan oo isgaarhsiinta si dhib leh u haysta u helaya ayaa waxay noo sheegeen inay arkeen ciidan badan oo shalay ka soo gudbay aagga loo yaqaano ee dhinaca ceelka biyo macaan oo ah ceel ciddii qabsata ay tahay cidda maamulaysa raas kamboni shalay gelinkii dambena ciidamadaasi halkaasi ay biyo ka soo cabeen waxaa la sheegay marka daawadyaal in dawladda soomaaliya ay dhowr jiho dagaal kaga qaaday ciidamadaasi ama dagaalka ay kaga jawaabeen maadaama weerarka hore la leeyahay jubbaland ayaa soo qaaday dhinaca badda ciidan ayaa gantaale ka soo tuuraya oo beegsanaya goobaha ay joogaan ciidamada jubbaland ciidanka cirka iyaguna duqayn ayay geysanayaan oo dawladda ayaa ku faanaysa in saddex gaari oo nuuca zuugaga qaada ah ay gubtay sidoo kale ciidanka eventriga iyaguna waxay sheegayaan in maxaabiist laga qabtay ciidamada jubbaland dhinaca jubbaland waxay sheegaysaa in aagan e raaskambooni ku dhow ay gacanta iyaga ku hayaan iyaga ay ku gacan sareeyaan islamarkaana ay rajeynayaan inay soo qabqabtaan ciidamada dawladda federaalka soomaaliya ee aagaasi ku sugan haddaba daawadayaal aagaga dagaalku ay ka socdaan ayaan eegaynaa iyo waxa ay kala yihiin dagaalka waxa uu ka socdaa ilaa y saddex goob oo ku dhow raaskambooni dugsigii xasan turki xasan turki waa la wada yaqaanaa allaw naxariisto halkii dugsigiisii <screams> ahayd ee <Toddie> tobabarada ciidamada uu ku siin jiray ee ciidanka uu ku abaabuli jiray waa aagga ugu weyn ee dagaalka uu ka socdo waxaa sidoo kale daawadyaal la xaqiijiyey in aaga mariyon loo yaqaano ee uu ka mid yahay goobaha dagaalka culus xilligan uu ka socdo ilaa i hadda lama heli karo xogta rasmiga ah ee ka madax bannaan dawladda iyo maamulka jubbaland ee ku saabsan in dagaalka dhinacba dhinac kale guula uu gaaray muqaalada aada arkaysaan warbaahinta jubbaland ayaa baahisay waa ciidan furumaha jooga oo dabcan rasaastoodii waxooda isku hagaagsanaya oo waxay leeyihiin annaga ayaa ku gacan sarayno dagaalka e dagaalkan maadaama deegaanka uu ka socdo aan laga heli karin macluumaad rasmi a oo isgaarsiin aysan jirin waxaa muuqata daawadyaal in la leeyahay dagaalkan waa uu sii cuslaan karaa ciidan dheeraada ayy jubbaland u dirtay aagaga dagaalka halka ciidamada rskambooni kusugan oo aad u tiro badan ay iyaguna heegan buuxa ku jiraan wararka qaar ee taageerayaaa dlada iyo wariyaaa dlada ay baahinayaan waxay leeyihiin ciidamada dladawaa doonaa inau ruqaansadaan bour gaabo si loo difaaco amniga guud ee magaalada rskambooni diyaaradaa rambooni ka degaa aysa wax dhibaato a gaarin sida saakay wararkaaan ku baahinay lkimtr deegaankii dagaalka uu ka bilowday u jira magaalada raiscaboni laakiin hadda waxaa laleeyahay ilaa iyo soddon ilaa iyo shan iyo labaatan kilomitir in la eg ayuu dagaalka gaaray oo ciidanka jubbaland ayaa horumar sameeya halka dadka kale ee arimahan aadka ugu dhuunduleela ay leeyihiin ciidanka dawladda ayaa gacan sareeya ka qalab badan ka hub badan ka taya badan sidaa daraaddeed ciidanka jubbaland ayaa halkaasi lagu jabayey marka xog rasmi ah oo labadan dhinac ka madax bannaan ilaa iy hadda ma hayno sidaa daraaddeedna waxaa muuqanaysa daawadyaal inay tahay xaajadu mid aad iyo aad u adag oo aad iyo aad aan loo saadaalin karin halka xaajadu ay ku sii socoto ciidamada jubbaland ee dhowaanahan iyaga iyo saraakiishooda hanjabaadaa ka imaanayay hanjabaadahaasi oo ku saabsan إن أي سنة عدنا وابيلي دوني سديد يا فرطان ساع واكي وقبطي وزير كحيجان كوزارة دا أمنيقة إما ملك جوبل إن عيدا بادا دولة دا لوغا ساع الرأس كمبوني شان إي مع موضواتي هوري وقبطي مدحويله جوبل عن أحمد محمد إسلام أحمد مذوبي إن عيدا مادا لوغا صار روها الكاس مركا دا وضيال حالة دا ويلوي عكيران تحي دريا كمدافع دا نوالا مقليا دولة الصومالية. duqayn ayay ugu sii dartay ciidamada jubbaland iyadoo aan la hubin wararka sheegaya dhinaca dawladda ka imaanayaa maxaabiist ayaa laga qabtay ciidamada jubbaland jubbaland ilaa i hadda warbaahinteeda waxay soo bandhigaysaa ciidan ee is-abaabulay oo furmaha ku sugan oo dagaalamaya islamarkaana gacan ku hadlaya oo la hagayo marka xaaladda halkaas ayay maraysaa mar kastana xaaladda way sii cuslaan kartaa inta badan dowladda federaalka soomaaliya dagaalkan way usoo diyaargarowday jubbalandna dagaalkan way usoo diyaargaroobeen waxaa la xaqiijiyey cidda gacanta ku dhigta deegaanadan inay maamuli karaan guud ahaanba raaskambooni haddii si kale aan u dhigno cidda ceelka macaan ee reer raaskambooni iyo deegaanada hoos yibaada ee biyaha laga cabo gacanta ku haysa ayaa maamuli doonta raaskambooni iyo deegaanada hoos yimaada marka taasna waxay iyaduna muujinaysaa daawadyaal in ay tahay xaajadu mid aad iyo aad aan loo saadaalin karin madaxweynaha jubbaland xali dhowtus ayuu sameeyey fagaare ku yaalla magaalada kismaayo ayaana lagu arkay waxaana uu samaynayay dukaamaysi shidanaaba shidan maba ahaba ninka waaranka loo soo jaray ninka duulaanka lagu yahay in ninka la leeyahay madaxweyne ma tihid ee madaxweyne hore oo jubbaland ayaa tahay madaxweynaha jubbaland axmed madobe oo dhulkan aad u kala yaqaana ayaana kaartooyinka inuu soo jeexay aad looga shaki qabaa dhinaca dawladda soomaaliya xasan ciraaqi iyo fanax iyo rag kale oo halkaas jooga iyaguna dhulkan aaday u kala yaqaanaan maadaama deegaanka jawrre ay ka soo jeedaan waxaana la aaminsan yahay in dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan ciidamada jubbaland kuwa ka soo horjeeda halkan ay ka samayn karaan jubbaland ilaahy hada ma xaqiijin mana beenin wararka dawladda ay baahisay ee ku saabsan in saddex gaari laga gubay ciidanka jubbaland kadib duqayn culus oo lala beegsaday gawaarida ciidamada jubbaland ay wateen ee nuuca dagaalka ahaa kuwaasi oo zuugag ay ku xirnaayeen sidaa ay dawladdu sheegayso marka sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in dawladda federaalka soomaaliya ay xilligan isku dabaridayso in dagaalkan ay ciidamadeeda ku gacansareeyaan waxayna dawladdu doonaysaa in buur gaabo ee laysla gaaro oo dawladda soomaaliya ay gacanta ku dhigto buur gaabo si halkaasi ciidamada jubbaland saamaynta ay ku yeelan karaan magaalada raskambooni meesha looga saaro ee dhinaca gobolka gado dhaqdhaqaaq ciidan ayaa laga soo sheegaya dawlada soomaaliya maanta waxaa la filayaa in ciidan kale halkaas ay geyso iyadoo shalay hob laga dejiyey magaalada raskambooni sidoo kalena ciidan dheeraada laga dejiyey diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xoogga dalkana soddon sano kadib inta ay ka soo dhoofeen magaalada muqdisho beled xaabo oo xuduudbeenaadka kenya iyo etoobiyaba saaran ee dabcan markaasi la geeyey hob iyo ciidan

ee dagaalkan hadda ka socda raskambordi mid la mid ah ma ka dhici karaa gado waa su-aalaha la isweydiinayo maadaama ciidanka jubbalandna halkaas ay joogaan kuwa xoogga dalkan halkaas ay joogaan weliba ay xaalada uga sii daran tahay ciidamo etobiyaana oo saameyn kuleh isla gobolkacsi wixii macluumaad ah ee kusoo kordha xaalada ee muuqaaladeenna dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa hirka xogaha iyo xidigaa tube inaad isha kusii hayso ayaan rajeynayaa maantasanadiin